bismillaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh kulanti wanaagsan daawadyaal dhegeystayaal ku soo dhawaada barnaamijka qalin iyo qoraal oo gorahan kale idin kaga yimaada raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed barnaamijka qalin iyo qoraal oo aan fursad ka siino qorayaasha Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogan ayaa sidoo kale waxaan ku dhiirigelinaa akhriska iyo qoraalka haddaba muddooyinkii ugu dambeeyay oo ay Soomaaliya si weyn uga socotay dhiirigelinta iyo olole la xiriira kobcinta akhriska iyo qoraalka ayaa waxaa sidoo kale soo baxayay dumar aad u fara badan oo ku soo biiraya bahda qorayaasha Soomaaliyeed haddaba toddobaadkan ayaa waxaan eegi doonaa buug ay dhawaan soo bandhigtay mid ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee qorayaasha ah oo lagu magacaabo Farxiyo Muxdi Yuusuf oo lagu naanay Salama Filaan buuggeedana ay u magac dartay Ambaqaadka Nolosha ambaqaadka nolosha oo daawadayaal sida aad arkaysaan ah buug aad u qurux badan isla markaasna nuxur fara badan gudihiisa ay ku jiraan ayaa waxaan dhexgeli doonaa ciwaanada buuggan ay ku soo qaadatay qoraaga isla markaasna aynu ku eegi doonaa hadafka ay ka lahayd soo saarista buuggani Farxiyo ku soo dhawaada barnaamijka Qalin Qoraan waa dhawahay Maxamed aad baa mahadsantahay ugu horreyn Farxiyo waxaad nooga sheekaysaa buuggani goortii kugu dhalatay inaad qorto oo aad ifku soo saarto وما سنتهاي مركلة طبعاً تي بوجان وحن قري سنة دي قرال كيس وحن بلاوي سنة كي تجي لابد أكون يو رحيل توانك دبي عقدي دي بشي لابي تمنات يعني بلاوي بوك قريتان كيسة إلا وحن قري سنة دان هذا عن كجرني لابد أكون يتدبي توانك بشي شناد يعني كوجول استين عندمايو كدي مركي عندماي بشي لحد يعني وحن جي akademiyada fanka iyo suugaanta oo gudoomiye ka yahay Abwaan Maax si uu iga soo saxo dhabtii way soo tafaftireen ilaa iyo muddo kooban bishii toddobaad toddobadeedii ayaan u sameeyay bandhig oo aan ku soo bandhigayo buuggii intaas aan soo waday qaabkaas aan soo qoray buugga oo aan ugu dambeyn bandhigkan ugu sameeyay waata Farxiyo markaad go'aansatay inaan qoraan noqotid oo aad buug soo dhigatid soo bandhigtid dabcan ujeedada ama hadaf ayaad ka lahayd ujeedadaadu maxay ahayd aad buuggan u soo saaraysay markayga hore waxaan aad u jeclaa inaan wax aqriyo oo waxaan ka mid ahaa dadka runtii aadka u jecel waxyaabaha maaragtay aqriska iyo wax kastoo markaas la taxalluqa waxyaabaha dhiirigelinta ah ujeedka buuggan aan ka lahaa ugu horreyn waxaa sida magaca ka dheehan kartaba ambaqaadka nolosha hadii aan jilciyo waa in qofka bini'aadamka oo noloshiisa hore u sii kaxeeya oo san marnaba caqabadaha nolosha uu kala kulmo ku sababi kara qofka in nolosha dib u dhigto uu ka gudbo marka buugan xaqiiqatan waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu kalifay inaan wax ka qoro intaan bulshada la gaarin aniga shakhsi ahaantayda ka Farxiyo ahaan waxaa jiray xaalado adag oo aan nolosha aan kala kulmay inta badan marka waxaan garwaaqsaday in waxan ay hin wax laga gudbi karo hadii qofku uu sameeyo dadaal fara badan iyo dhabar adag ugu dambeeyna uu gaari karo meesha uu damacsan yahay hadafkiisa ah markii teeda laga soo tago kadib waxan kala aan aad maaragtay u wareysan jiray dhalinyarada aan goobaha waxbarasho aan ku kulano iyo meelaha kala runtii ay dhalinyaradu isugu yimaadaan dhabtii qof kasta oo dhalinyaro ah wuxuu ka cabanaya xaalad markaas nooc doonta ha ahaato xaalad noloshiisa la soo gudboonaata oo ku kalifi karta qofka inuu nolosha ka dhaco ama maaragtay uu hore u sii socdo marka waxyaabahaas ayaa isku kalibiirsaday saas baan ku go'aansaday in maaragtay aan isku dayo in dhiirigelin ugu horreyn aniga nafteyda ah kadibna bulshada gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed aan ku dhiirigeliyo inaysan marnaba noloshiisa ka qosan wato Farxiyo aad ama dabcan waxaan isku dayi doonaa inaan qodob qodob ama ciwaan aan u dul joogsano tusumada buuggaaga waxaan halkan ku arkayaa ambaqaadka nolosha waa midda hadda noo sharaxday hirgelinta hadafka nololeed hiigsiga wax maqan ciwaankaas ayaan dooran lahaa marka ugu horeeya hiigsiga wax maqan markii la soo qaadan karo ama tusaalooyin laga bixi karo maxaad ku salaysay tusaale ahaan qof kasta oo horta noolo ah waxa uu leeyahay hami ama wax uu hiigsanayo nolosha leeyahay waxaas aad ka gaartid waxaa la hiigsanayna sidaa ogtahay waa wax maqan oo dabcan qofka waxa markaas uu haayo waa wax uusan maaragtay ka fog uu rajeynayo nolosha inuu gaaro tusaale qofka waxa uu rabaa inuu noqdo mustaqbalka dhakhtar inuu noqdo rabo kale هربا إنه سياسي نقضه إنه وريه نقضه إن ماركتي إن وجرسة لفتر كذا ووحق وهيك سنة سال عديت قف كاستمر كأنه حنقول لنا يا إن وحاس كم قن والربا وهيك سنة إن ماركتي والهذا أتكيسي كذا حلاقي هذا هاش أنتوا قفوا كوجد الجرو أما وضدي وهيك سياسي كجاري لا إن عقبضة بفربضن وكلا كل ما إن مارك عقبضة وكلا كل ما أنتوا جددي سرسمي كجاري إنسان كهرو إيمان يعني ماركتي عوان كاس إن بدن عن كشر حياة وقف كل هذا دبر هذاك وكجاري كرو وحاس مقن ورجينا إنه لش كم ضمن إنه كجولست مجرد سالوين عاد سوق هذا نيس عاد معركة قفك دريق ومرايات كتوسيس محان تقاعد كرتان وحكم إذا سيدا هذا عن حسابه مركا عربتو إن النقطة قفنا لش كجولست سؤال إذا عربتو إن النقطة حاسون أكثر وكله أما أورون أكثر وكله إذا عربتو إن النقطة وأنا عاد معناها عاد كتر لقشة استعمل لجربي أوريدون أكثر معناها عاد كحقيقة سنهيد يعني وجود كراسمي على حياتي وح عربتو إن النقطة وإن هرتلقاها هلا ماشي عمر العيد يصير عاد كنا قلعت وطبعاً مدام ذلك هنا ومرحلة ذا عرادة سجيرو أو دويك قدام بي أما سنويك قدام بي أحد إنكستو أي سوتريس حالة ذا أو أنا الدراما يسحن سحنا وذات هذانا عوان ذا الدورتي نبضين تأيها كمذا عوان كاسمها كدورتي نبقى أنتي وحن كدورتي قلت أنا وضو وحقف كستو بني آدم وسن كمارمن وباهي هاي وحنا كبلا وتعرض الشخصين قفك أسرع نفسي ديسة إنه يقف لجنا بتجلي كرو وبالشدة إيه كمان هلي كرتو أفكيسة أدين كيسة هبودقن كيسة يعني هذا لذا قفك لفتر كذا كسر جديسة كإم هذا بالشدة جارة لفتر كذا قاركود وحنا قانون كرنا كوا حنفلة ورنتي كقاب قعدت على هذا هذلك معناها مرورك قارك دع ووحشي هرنا مركا وحن قيبتس أد أمولت لنا يقف كسرت إنه الغاسة وقف إنه بتجليه ومر والبو نفتي سلقة أمان هلو ضد كانوا كبوريو نبض وحيت هاي نبض جريدة فائدة لذا سيد قف كسروا بالعادة وجبهها سيد نلاش أي مهم وجود هاي أنت أصبحان رنتي أن أد مرتي وجو تحليلنا وتاي مرك الله هلا سمفلك يساعدها طبعا قفل بسمفل وجبهها إن لساعده ووحان طبعا أسلي هاي غضب كان مهم وكون نقضي مركب محن وصريح كرتها نبتي يرتو غضب كاس وحان دورتي وأنت بوج عن قرية هاد حلقي أبارة بحسن وضلك وكهف صديق يبقى كمد نبتي هنا وحان مركب عن جروسين إن إنك الصمر وبي مهم تاع ليس عاويو ليس قرب قلو قفقف كلو وك أوده وكساعده، أدنى حل جاس أذكر كنتي وحد حل عن أسري كرقف كسته أو قف كورالكي أو أقبته أو أوده قا وحل جرنت ومن نيد أم أو بعهذا بنيد مركا نوحن إن بدن كشجع إن قف كورالكي أو حوا كساعده كرو هذا هان لهيد وح أو حق أو طريقة وح أو مال أو طريقة وأفكي سحته ويران إنه أنا حل جا عن كشجع وحن أنجروسنا إن إحنا قرال كسلف تركيز ضدنا ندو جارو إن واحد بدن كفاية دونا نورون في درجين ونقن كرو. وطبعا مركا إن وحن كرو رواينا شرحنا قصيصه دور صنانته يو ده هالشذا رسمي جه طبعا وعوان هما جله طبعا لك محاد جدها أتكشيكت دور صنانته يو ده هالشذا رسمي جه. أرتب مروال عن حبين قادنا يا حبين كسته وحنا كبلا وحيتها شخصيات ضقفك صوبته وحلبو حيك سواء كمان أما بلوجو كيما ذن قفك هدول نقلاصي قف وناكسن وماركتي حمانته كدورسن وأغلاقيات كيسيهن كوا رنتي بالشدة وكل فالجلي كرو آد وناكسن هدي ماركتي وقرطة وحن ماركتي دميدن وجوجو إنها تهاي إنه نقض قف مرولبو حماها كدورسن وناقدت كفرة ومرول با إن سكو تابرة إن برشة وحجرشي مركا قف مركا رأت الساعة نشديس إنه تابر في عن وياشة وحمانت وماركتي سكيل عليه ضد كان هادو سي برشة وعي كليو وحوشة جو لبتي قذب كاسوحو إن بدن كهلا يا لورسنات كم إذا حركتها إن بدن برشة إنه حاجر وحيابا سكو ملنا الله أنت بدن كان حدا برشة ده حديدا وحتى عملاء سائن ماركتي قفك وزن جرنين قفل بمسؤولية ده كسران صوت على الليل مركلي هاي قفل بحولي هاي درجة أجوني كله هاي نلاش ومهم تاع إنه فهمه إن صار شقة الرب أولي وكله إن سنجور الضمرة يسون كده ودين يترى شقة وانقبض كراعم وانجلي كراعم ماركتي ويالي كرا إنك استو أن كل جد إن وحرك قفت دومر كم قبنا كرا إنك استو وجودك وصناعين لكن حتى شقة وعلو كلام ذي وأنا كله مركا وحن إن بدن أوه هذا يرتقى قفك إن مرو البوا سجى دور سنة هذا أدنى وكل دور سنة هذا وحوا سجى هذا مصب يدرج في عنو نقن كرا وتعب مثلا رنتا مركا هذا يعني ووح قفك است يعني نلشي سقيبك إنه رنتا كتحلق أم كرقم وسوق هذا تعبان هذا كمتها رنتا يوهين تهذا marka ciwaankaas runta dooranaysay waxaad dareemaysay in baahi badan loo qabo aad weyn ciwaankaas runtii marka aan dooranay waxaan saarnaa gaari biil inta badan horta inta marka wax qoray arday baan horta inaan ku sheegan maleena arday baan heer yani jaamacada dhigta inta badan fursad uma helo markaan guriga tago in ciwaankii aan qori lahaa aan doorto inta badan fursad uma heli jirin badan waxa dhici jirta anoo ama xiisadaha markaan dhameesto kale ama intaan wadada ku sii jiro ciwaanada qaar inay igu soo dhacaan aan si calaamadeysto qaar dhacda markaas aan la kulmo ama aan arko in maartay igu dhalato inaan aan ka qaato saala ciwaanka runta iyo heelinteeda waxaan saarnaa gaari BL ah runtii waxaan arkay qof maartay runtii daadiisa aan isdhigi karo waa xilliga maartay inkastoo ay marnaba beentay soo naagsan hadana waxa jira dad laga filan karo inay been sheegan dadna qof daa wala jeeda marka waxaan arkay anagoo marayno jidka warshadaha yaa waxaan arkay qof telefoon ku hadlay wuxuu lahaa waxaan soo marayaa ii sheeg lambar afar aan soo marayaa markaan waxaan marayna Tawfiq aan soo marayna wuxuu lahaa lambar afar aan soo marayaa jeeri hebel ka soo baxaya yani waa taas waa beent kuwaad oo aan ka maqlay talabaada waxa ahayd yani qof kale yani wuxuu u tilmaamay waxaan u maleeynaa qof kale wuxuu u tilmaamay qof markaasi oo ka dambeeyay asaga oo aan dareemay in daqada ka hor oo la hadlo dhaana halkaas ii maraanay وداسنا يسوس مركا يعني وهل أنت وحنا كلنا جالس قفكرت السجى بنت هو شيء صالح السجى بين شيء أدنى وحو جرب كوسيسين يا قف كله إنه بنت معه يصير جبت أول شيء مركا جيت عن كله حتى هرت مركا هراء إن بنت لما بدين كلا لكن ورانا لا يريه وأن ماركت مرول إيشنا كن قفكوا هذا كديتو لو إن قفك هدو أركو وحقل دن أنا وجوده إن وحن أيهن وحن وناكسنين إنه قف كديدين كرو ديكرو قف كرو كسوشي كرو ده وحن مو وناكسنا بنتكم مو وناكسنا وهيلين كرو معناه دران هيلو إني كترت. ويا مدام أدرس على هذا فالكاس مركز هذه لكل أنت ما كديد اسمه شكت إنك سلبت. أنت هذا يوقت كاتي بس حجر هذا اللي يروح عن كتر واحد هذا الرسالة مو وناكسنا إنا معناه حقيقة شكتوا ده هاي وحن وتلفن. وتهاي أدنى هروسي سأنا قضبضة ذو كله وحا هالكان وجيدا رادين تعلمي مادي يديني رنت علمي كان قفل بأي نولوشي سا كتير سنته مركز سداء وشرح ذا قضب كاس رنتي ارتقاف كستا وبهاي هاي إن وفهمون نولوشن وحقيتها مركي لقصت جرشة لا بشيء قف كستا إنه دون كان وحكولي هاي أدنى وحا مهمة قفل بح قرب إنه رادي مثلاً ما أنت ضاربته إن أذن قطو قف نلاش هير سرك الجارة وإن أذن معنا وضدي هير كسر الوجو جاري لا عمرته يعني علمي جمر كعرفته إن أخبرتنا وحبها أنت كم صدقنا علمي لو جمر لو جرو يكومي معنا هذا الرواية إن تكسيدي أدو سكولات كأدو مالك الصو علمي أسلحة هاي ولو برنا مولو فافينا أرادي سو marka in badan waxaan ku dhiirigelinaa in dadku ay wax bartaan oo goobaha wax barashada aad loo aado oo waliba aan micnaha xataa waxa inta badan leeyahay dadku aad waxay ugu badan yihiin dhanka maadiga oo aan umaleeso in xoog la saaro balse ay muhiim tahay diinta laftirkeeda in waajib tahay waliba in wax badan uu ka barto marka in badan qaybtaas aan ku dhiirigelinaa dadku in wax bartaan oo maaragtay jiifka laga kaco maaragtay fursadaha waliba waxa umaleeso in qaybtaas aan aad dumarka ula hadlayo وأنا لا يفرصها ما أنت عادي ستان شلون ميدا أنا هالسنين كانس كاس كفاية دست. وتاه عوانا هذا رالجلين تأيا غيبها طبعا ووقفك استمهيم بتعمل هنا رالجلين إنه وقفك مرة ولا بسمعه إلا انقراضات بدنا يا دعاية. مركب حا نوجه قلت سؤالي سي عوان كاس. رالجلين تأرون تيارتا إن بحي أد ومهم تهاي إن قفك صارت بالآن انقراض باك دعاء صدفت قرض مركو كارد عنا وحلو بعها جرو شيو وأنا تكلمته ووح قال الله سبحانه وتعالى وين هذه آذن كلا بن قلت كا آذن جروسن وآذن رالجلين يعني كبيحين رالجلين تقولها آسين يسوع طابت كان سما وآد معنا قلت كأب شيء إن آد معنا عدايسته وكدي من ماركتي آد بري إله ويدشته وحق كسوه رأي إله وأمكيسة إن قفك بني آذن كا hortoo nafsadii isaga u raali galiyo isku raali galiyo waxa wanaagsan oo noloshiisa horumarku aha kadib in waalidkiisa u raali galiyo u baare noqdo mar walba maaragtay adeeco oo waxa uu isdhihi karo waalidkaaga way kaaga xumaanayaan iska ilaaliyo labo inuu maaragtay raali galiyo bulshada uu ku dhex nool yahay oo qaasatan dariska oo kale runtii aan isleeyahay waa dadka ugu muhiimsan ee runtii aqrixita la isweydiinay aad maaragtay u baahan in wixii markaasi aan waxba u dhibeynin ee lagu la dhaqmo qaybta sidoo kale waxaan uga hadlayaa qoysaadka oo kale in gabadhu ama xaasku ninkeeda raali galiso oo ay adeecdo wanaagiisa maaragtay habu dhaqankiisa ay wanaajiso sidoo kale ninku qudhiisa waa mas'uuliyad saaran inuu raali galiyo xaaskiisa isku soo wada duuba una waxay tahay qofka in mar walba uu noqdo qof raali gelinta u diyaar ah oo nolosha raali gelinta inay muhiim u tahay waa tahay dumarka ayaa tiri waa ku wax dhis nolosha raaxa هذا وين رنتي إن ضمرك وواحد لسه يعني نحن أدورنا بحيث نبتي حالها دون كان قف كسر أو هرمر جارة قف بقى كده بيت صالعان وحنا أنت بلوها القف صراحة على رجو مركي هرمر جارة حاسس كده كده بيت وأنا ساسو بنك على دي لودي حتى أنا واسمه لي إن قف هرمر جاري أما إن ويل هرمر جاري يعني قف دمر كده من أما هلا ضلته أما هذا شو أنا حاسس كساعاته سيدنا بتعمرك قيمته سبحان أد دمرك وبورنيا إنهين كوا حدسة لكن وأيه وهذا وناكسن هذا أنا دمر واحد دمية وإجران ولفت الكوذا أذكر مع حمقلة دمرك وكمان يشك كمان كبتا كمان جبيس مركا وإجران كوا معركته واحد بربرية ورنتي ضدك عقبات كنوضة لكن مرة الباني قيبها أنك هلا وحي أبنا يعني قيبها وناكسن وعسلي كرو برشة مهمة يقطعي وحنا درسنا جبر كستاء الصوماليات إن نلشان فائدة يو ماركتي مهمة يمجون يوجرت وهذا أيضا جرته يكود داش إن ماركتي أي جرب سيسو عدة مركز إسلام هاي ويكوبا هنتاي أما حاس كده أما ولا الكيد سيج كده أما ولا الكيد أما أبهد أما ماركتي قف كستاء ماركتي إسلي كرتو إن نلشان هو قاعة إنكرتا لفت مركي ليه هذا حاجة دي رجل أنت waxaan aaminsanahay rag iyo dumarka xaqiiqatan waxa ku badan dumarka oo runtii maanta marka adiga oo raga shaqo qabato waxa laga yaabaa asxaabtaada qofka aad ku soo qof dumar inay noqoto ay ku hanbaleyso marka qaybta aad baan maragtay waxa leedahay xogaa majid jilcana waa taa laakiin dumarka laftiga soo lama dhigi karo dhinaca dulqaadku waa ku yirihiin marka qaar waa aragtay waa sax dagaalkoodu waa badan yahay dhanka qoyska markii laga hadlayo aad u weyn waa sababta ragga lagu dhiyo mas'uuliyadda sax waa gartay waa tahay xuquuqda ehelka asxaabta iyo dariska dabcan dariska waa muhiim qodobka aan soo qaadatay sida u sharaxda marka xuquuqiyaadka laga hadlayo dariska iyo asxaabta runtii qabaas waxaan u hadlaa eegana sidoo kale qof kasta horta wuxuu leeyahay nolosha uu ku leeyahay xaq u gaar ah oo aan cidna kula lamaanin waalidku wuxuu ku leeyahay xaq oo aan cid kale kugu lahayn ayaga loo ilaahay u gaar yeelay dariska sidoo kale waxa uu leeyahay xaq cid alla nooshaa waxa ay ku leedahay xaq ama xaaskaaga ama sayga cid taato qof kasta oo bini aadam xaq uu kugu leeyahay يعني مركب واحد أنت بدن عن ماركتي كتحللنا يا أمان كوجل عنا يا إن قفل بماركتي وقرت حقه سلولية صالح عن درس حقه وقوله يا حكي بذا إن ماركتي عاد عاوسه مركي عاد سلاد هاي ودبي عم دباته أكله كلنتو إن ماركتي عاد تاجرته وح أكو تاجر كت أكو تاجرته إن ماركتي حتى عاد فكرة ده وناكسنا وكلا أكو بيرن كرتو إن عاد توصلانتو ماركتي مرول عاد كور قبته إن ماركتي عاد مرول بمعنى عاد غمضو دي وح الله حاسدي كرتو درس كأقعد كعاون كرتا إن كعاوسه والدك سيدو كله إن حق وين وكله حتى إن عاد عدو ضبار النقطة ومر البرالي جلسوا واتكدم بيسوا واتكت على درسته ورنتي حتى إحنا أمسنا دي والد كلا لا صاحبه إن تهاي مالها وبدن ورنتي ليش كون فاهم يكره مركا إن لما يرضى أنت بدن حن أرجنا إن أتكيان مركا يحوى سواق عن جارنا ما يروين أذن إسدان والد كحوى واتكمل أحبه مركا إن بدن حن كل رجلنا إن ماركتي والد كمرنا وعن ماركتي عن تلذذ حتى هذا قويس نقطة أو قف أو جارو تاجر نقطة. مرناه ماركتي كمل لقب حيسيت أحاول أحسن إن ماركتي حتى والدك أقول هذي إن كوا هذا جورنتي وح هذيك دبك جروح حتى دنيرو أنت بدن والدك دنيرو حيسكو خبطان حتى والدك وهذا ماركتي حلقة يبقى مي يلا ماركتي نلاش أد وعذك تاي ورنتي عن جلجلة ولا غرني كوسو كريم هذيك أنا مجالدا عاد ماركتي لقوقول دلي عاد رفتن نلاش أنا مجالدا أنا واحد أنت سكسمش marka almuhiim xita in mar walba waalidka laga dambeeyo oo wax laga qaato oo lagu tala darsado oo xita fikrada ma aragtay marka aad rabto in aad wax qabato kala xita aad la wadaagto marka waxyaabahan inta badan ku dhiirigeliya farxi inta badan waxa moodaa bulshada Soomaaliyeed waqtiga inuu macna badan ugu fadhinin dadka qaar waxa arkaysa inta waxyaabo munaasib ahayn ku mashquulsan oo dhahay waqtigan ku dilaa adigana hadda waxa leedahay waqtiga iyo wax tarkiisa طبعاً دبتوين كاسنا أركتان رجينا أو أتجرس تينا وحكورت مركز ده وشرح ذي وقتها فايديسي وحتركيس قلب كاسلف تركيسة أنا كفرحان عيسى أبو عيسى منها وعن حسوس أنت أبوك عن قرية رنتي مركّر حد عجبت إن أبوك قراءة ما عن تمل في ديستو أو وقت لقاته إنه ويجري وعن حسوس تي بري إن ماركتي وحيل جاسكوري إن ما لا يعني وقت يقدر ما يجري oo taale inaan guriga isku joogi jiro kala marka aan wax baraneen marka waqtigaas faa'iido u lahaa oo aan dareemin yaa ku soo celiya maanta macnaha sida ugu adag yahay in inta meel fadhiisto aan fikrada ugu jiro ee waxa aan rabo in aan meeleeyo aan u laahay yaan ma aragtay halkaas aan u tusaale qaatay inta la gaarin bulshada qaybeeda kale waa gartay marka maxaa sidee qoraalkaaga u tusaaleysa dadka waqtiga inuu faa'iido badan ku jiro waxaan ugu tusaaleeyay inta badan dadku waxay wax ku fahmaan waxay tahay waxa markay waayaan hada aniga waan ku sheegay in maartii xanuunkaas aan ka dareemay marka waxaan ugu tusaaleeyay qofka mar walba waqtiga uu taagay asaga markaas uu taagan yahay inuu wax ku qabsado tusaale maanta rabtaa inaan maartii biri rabtaa inaan meel aado ama maanta rabtaa inaan wax qabato waxa laga yaabaa inaan dib u dhigato atira biri dambe qabanaya ama saakoran qabanaya marka waxaan in badan ku dhiirigelinaa waqtiga qofka markaas uu taagan yahay waxa uu ku qabsan karo inuu ku qabsado uusan marna way iska qasaarin sax waata waxa tiri halkaan aad ku soo qortay kasbashada dadka kulli waa dadka inta badan inay ku adagtaa moodaa inaa qofka oo qof kala kasbado maxaa loo kasbi karaa qof anu sidan isla yahay habka ugu food qof kale uu ku kasban karo ugu horeyso waa dhal cadeent ana runtii soo nabigeena sheegay sallallahu alayhi wasallam runtii waa wax maaragtay iska mudan oo qof kasta maaragtay ku soo dhaweynaysa waxa laga yaabaa qof aad wadada ku aragtay oo aad u dhol cadeeyso kaliya in maaragtay oo halka maaragtay wanaagaaga aamino dhoo qofkaas waa qof wanaagsan aan soo shakhsiyadda xaba kayn marka sidoo kale in kasbashada rasmiga waxay imaanaysaa dadku markay is dhaxgalaan bulshada marka la falgasho ay dareemaan habu dhaqankaaga sida aad tahay waxa aad gudooy waxa aad tarayso sida maaragtay aad mar walba saaciidada iyo isheeg inaad aad la garab gasho aad la dadaasho oo muujinayso waxa soo dhan marka wax walba qofka aad isdii karto ku soo jeedin kartaa hadii aad inaad wax la qabato inaad caawiso inaad diiri geliso in maaragtay aad wax u tarto in wuxuu ka dalbado uu ka helo in uu yaraan markii uu ka soo horbaxa salaam wanaagsan aad ku salaanto aad marxabayso in aad maaragtay wax Allah isdii karto qofkan bini aadamka qalbigiisa waad ku soo yara dhaweysan kartaa inaad samayso waa tahay dabcan farxiyo buugaago idil halkaan kuma soo koobi karno sheekadiisa waxaan rajeynayaa in daawadayaasha iyo dhageystayaasha ay raadi doonaan buugan oo waxa ku jiro nuxurka ay akhri doonaan waxaan rabaa in macluumaadada kala buugan aan ku diyaariso wax ka weydiiyo dabcan saad ii sheegtay ardayad ayaa tahay guriga dabcan howlo badan ayaa laga rabaa dhinac kale waa cibaado iyo wax badan laga rabaa sidee marka buugan waqti ugu hesho inkastoo daasi kooban ay ugu sheegtay haddana bal sharaxaad iga sii habeenkii baa qori jirtay ma xilliyadaada oo wax barashadaad ku dhex qori jirtay inkastoo aad tiraahata wadada markaan socdo nood ayaan sameey jiray bal ii sheeg sidaad wax u diyaariyay runtii aniga buugan waxa taariikh aan soo marnay qiyaastii ku dhawaad 7 bil way dhintahay inta maaragtay howshiis aan ku jiray waxaan sameyn jiray badana horta ko markii aan bilaabay aan qoray aan doortay in ciwaankaas aan wax ka qoro waxaan ku bilaabay waa qalin iyo buug abtii aalad wax lagu qoray computer-ka anigu gurigeyga iimaysan oolin xiliga mana awoodi karin marka waxaan sameyn jiray isbuuci iyo waxaan sameyn jiray isniinta iyo arbacada iyo ahada saddexdaas brian aan horta aan qorsheyn jiray inta badan inaan aan wax ka qoro markaan wax ka qorana oo aan ciwaanada qaar fadhiisiyo ama xogaha qaar aan helo oo aan qoro oo aan qalin iyo buug ku qoro yaan waxaan maalinka jimcaha waxaan aadi jiray gabaran saaxiibanahay oo khayr Allah siiyo runtii iga caawisay qoraalka buuga oo aan sidii karo hadii aan helin computerkeeda wax badan maan qabsadeen yaan u tagi jiray caasho war sameeyra gabadhaas gurigeeda aan tagi jiray wixii aan qoray saddexdan bariyan soo computer kareen jiray computerka soo dhigay runtii qaabkaas horta aan ku qori jiray in marmarka qaar oo jamca oo kale waa iska dareemi kartaa marmara waxa iska soo baxay aroos in la aado kale waxa iska soo baxay booqasho kale hawlaha badan booqasho kale marka maalmahaas kale waxa laga yaabaa in hatta aan sidaan u qorsheystaysan igu suurto galin mar isbuucida xitaa aan qoray waxa laga yaabaa imtixaanada imaanayo arday wax bartaan ahay marka runtii marka dad badan farbadan waa tahay madam buuga ku horay uu aha ama uu yahayba qofka wax kasta ugu horeeyo way ku adkaanaysa yani sidoo isla markii uu gudagalo ka hor markaa qalinkii warqadda iska hor saartay wax badan maskaxdaada ku mashquulshay saad u bilaabay aad weyn iska daa wax kale fadhiisinta ciwaankan iyo waqtiga qaadatay macnaha marka qaar waxaan isla jiray horta mar qora ilaahay xamdigiisa mar quru iga soo gaaray ereygan aan baqaad ina macnaha yani waxaan lahaa un hor socod maxaa noqon kara marka ereygaas horta iga soo gaaray aan marka ereygan daban aan ku dabaqay baqaadka nolosha aan ku fadhiisay markii aan fadhiisay kadib waxa waqti qaatay waxaan isdii karo way u qalmaan waa lagu hoos dhigi kara sababta ereygan waa ciwaan weyn oo kore laakiin wixii maaragtay sababay ereygan mire dalkiisa yaan raadinayo oo ayagana runtii waqti aad u badan qaatay وانا واحد ماركتي عن سلوك كرو هذا مهم وتعي إن هذا ماركتي هذا وقت السياسة قليلة كذب وانا قار إلى الحمد لله وانكوش شيء مرحلة يوسف العينه مرك قار مرك أنا حتى حلقة يابا إن هذا القف يجري لتركيد عن عن كيه الجري وتفرحي إن كذب بوجي وتصدى بعدي أو عدة دون كعنا كاسي سمت بعدي وحي وتصار ما كسي فكرتي هذا أنا سيدو بوجاجي عاد آخر سيال وجهل الهات يودد عاد أمر الهات لما وقف مركي جوري وعاد سوق استمع هاي وصح أرتا مالنكي عند ما يبوجو عن كذا ماذي أو عن دياري وعن دابعي بحكوا هذا نكون فكرة واحدة أنا بندق وقبته سماركتي لا أكون سؤالين واحد تقولوا كل جرت عندكم موجو حلاقي أبا خيبة كم إذا قوس كي حتى أنا مالن تأوجاده إنه سنة هرا ووجين هوش عن وضع مركا إن تضوّد بيشي تضوّد سنة كان لو ذا كنت تضوّي طبعا كان يعني ماركتي أسمي جوجل لجي وغلشة وعن ماركتي وقوم قاعد بحين يدد كانوا كدرين سيني إنه حقري بدك عشان سمي رنتي إلا يو كنتن حبوا كلوا هذا ماشي كيني إلا الحمد لله إن لا يقدر البدي قرتي ولا يقدر ميستو كديب وحن نصيب ويا شيء إن أنا كقريب قلب بوك فير كي هاد قدام بمقدش بوك فير إنك الصاع أنا كم إذا هن ضد كي بان الكوكو قرنا بس عن كم إذا جروب ومن هذه قرايال كم إذا سين ومسكح شيء ليرة يعني ينكوجري نادي جاسا وحلسي ميس يميل أي كويب سدان رنتي معناتها أنا لسه ده حاسس معنا دبشيت كجيلنا رنتي أدبا ماركت يوقف أيديستيو وحكم إذا بوقت ماشي لكانه كدب وحن عن قرشيست إن نجيو مطبع ذها أما ماركتي ما لها بوقت لوجي بوقة سالع بوكشو بوجه رئيسه يعني جي ما له بدن ورنتي عن حتى واحد عدين دليرو أنت بدن واحد كتو بوقت ورجيس ماركتي كارج عموته qaybaas xita waan u geeyo waxa way dadka maaragtay suuqii kamid yihiin sidoo kale dhalinyaro waxa jirto lugayso hoteelada iyo meelaha sabto runtii ayagana qaybta suuqeynta kamida ayaga xita garab ay iga siiyeen u geeyo marka waxaan islaayahay markii la dhaho gobolka Banaadir caasimadan Muqdisho aan joogno runtii aad buu ugu baahayo meelo badan oo kala duwan uu gaaray dadka kale maaragtay dhagaha nugul ee akhristayaasha ahna waxaan kula talinayaa ayagana sidoo kale inay akhriska mar walba ku dadaalaan وانا واحد رنتي مسكح هذا أفتكر كذا مسكح هذا الوقوع ذي آخرسك ورنتي حكا قيب قاطع كريم هذا مسكح هذا حكا قيب قاطع تانا وحنا كلتنا آخرستي عشة يوقف كستور وماركتين ونلشة horumar ka gaaro in waalidkana sidoo kale iyagana waxaan kula talinayaa in maaragtay la garab siiyo in awlaadda rabto inay wax soo saar yeeshaan oo bulshada maaragtay wax u taro marka in baahida kale warbaahinta qudooda aan kula talinayaa iyaga laftirkooda inay dhiirigeliyaan way maaragtay inoo qabtaan isheeg bandhigyo inoo qabtaan xitaa maaragtay dadku laftirkooda waxa wanaagsan in qiimayn lagu kala sameeyo waxa ay qorayaan wax bulshada faa'iido leh in kale wax lagu ogaan karo waa media gudihiisa marka baad warbaahintan fursadaha uga faa'iideysanayaan maaragtay ka qayb qaataan oo raadiyaha qaranka ugu horeeyay runtii TV-ga qaranka aan uga mahad celinayo fursadahan qaaliga waan ku taameeyay maalin un ana runtii ilaahay mahadis sidoo kale aad baan ugu mahad celinayaa TV-ga qaranka hawsha qaran ay u wadaan bulshada labaantii waxaan leeyahay horumarka aad ku jirtaan ilaahay maaragtay meel ka sii wanaagsan haydin gaarsiin aamiin waxay ahayd Farxiyo Muhiidiin Yuusuf oo ah gabar qoraa ah oo dhawaan soo bandhigtay buuggan ambaqaadka nolosha oo ay wax badan ku sharaxday qaar kamid ah halkaan ay noogu faafaysay waxaan rajeynayaa buuggan cid kasta oo fursad u hesha aqriskeeda inay wax badan ka faa'iidi doonto hadii Allah wada raali ka noqdo waxaana Farxiyo iyo qoryaal badan oo Soomaaliyeed ay muddooyinkii ugu dambeeyay ku mashquulsanaayeen inay dhiirigeliyaan aqriska iyo qoraalka Soomaaliyeed برنامج كقالين قرال أي مرتين وواحد تاني وكلات الدم بوحدة كي تجينا سيدا النبي الجليو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.